بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن ما أنتوا تاريخه تهاي شنيه طبعا كبيشي صدحات وحندونا ناين أن هلكن مركا ورباهنتا يسومالي لان قدهان به وقصو قد بينو هشيسكي أنو كجارني أما حلكي أنو أصمعيني shaqaaqooyin maalmo dhaweeyta laga soo sheegay inay dhex mareen shaqaalaha dekedda iyo shirkada maamulaysa. Guud ahaan waxaan ognahay bishan March labadeedii in shirkada DP Well oo Soomaaliland hore heshiis la gashay inay socodsiiso hawlaha dekedda ay ku shaqeyso oo kanbana ay wada leenahay ay ahaato dekeddu markaa muddada laga soo wareegay 13kii bisha markay taariikhdu ahayd waxa isfahamu waa ka dhex dhacay shaqaalihii dekedda ee qaybahoodii badnaa iyo shirkadii DP Well ee hawsha wadaysay. Taas waxay keentay in maalin shaqadii ay taagnaato, warar badanina soo baxaan. Arintaas markay dhacday Soomaaliland, dawladdeedu waxay go'aamisay in guddi shaqaalaha oo kooban oo 8 qof ah oo ka kooban shaqaalaha joogtada iyo muruqmaalka ay arintaas kala xaajoodaan oo la dhageysto. Waxay ka hadlayaan cabashadooda 8 qof iyo shirkada DP Well madaxdeedii iyo dawladda Soomaaliland oo isugu jirta wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda shaqaalaha iyo wakaaladda dekedaha Soomaaliland ayaa waxa ay dhageysteen labada dhinacba waxay ku cabanayeen iyo waxa ay labada dhinac kale ku jawaabayeen. Arintaasu ilaa shalayto oo ay bisha 14 ahayd ilaa xalay waan u fadhinay saaka 12kii iyo barkii ilaa 12kii ayaanu soo gaarnay conclusionkii iyo wixii lagu heshiiyey iyo inaanu caqabadaha meesha ka saarno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo u ahaa ilaa 9 qodob oo labada dhinacba wax barkood soo bandhigeen barka kalena ka jawaabay sida ahayd waxaanu ku dhameynay sida safgarashada ugu muhiimsanaato shaqaalaha mushaarooyinka la siinayo, ha ahaato shaqaalaha muruqmaalka sida dheefta ay shaqaystaan loo siinayo, sida wax loogu kordhinayo, sida wixii hore ay ka cabanayaan xuquuq ay sheeganayaan iyadana meel loo saarayo looga wada hadlayo, sida shaqaalaha noloshooda hadduu dhaawacmo haddii uu dhinto sida insurance loo gelinayo, taasoo noqotay in ilaa bisha kowdeeda sanadkan bishan March kowdeeda laga soo bilaabay shaqaalaha dekedda dhammaantoodba ay ku wada jiraan life insurance oo qofka wixii gaara uu ka fargareynayo insurance-kaasu. Dhammaan waxaasoo dhan waan isla meel dhignay, si fiican baanu isla afgarannay, shaqadina saasay ku soconaysaa. Laba guddina waanu samaynay, guddi ka socota Jamhuuriyadda Soomaaliland dhinaca dowladda iyo guddi ka socota shaqaalihii u shaqeynaya DP Well, si aanu markaa u soo bandhigno mar kasta wixii cabasho ah, wixii aanu ku heshiinayna qoraal ugu samayno soona bandhigno. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan Soomaaliland, saxaafadda iyo dhammaan shaqaalaweynaha dekedda Berbera, muruqmaal ha noqdo, shaqaale kale ha noqdo, waxaan doonaynaa inaan maanta halkan uga cadayno in dhammaan wixii ay ka cabanayeen lasoo afjaray ilaa bisha 7-keedana dabagalkeeda aanu wadi doono. Arrintaasuna ay saa ku dhammaan doonto insha Allah horumarkii inoo bilaabmayna faa'iido badan aynu ka gaari doono. Sidaa waayo ujeeddadeedu waxa weeyaan inay wax inoo kordhaan, ina wax inaga dhinmaan maaha. Taan waan isla qaadanay guddidii shaqaalaha ahaa ee lasoo xil saarayna si aan hagrasho lahayn ayay u soo bandhigeen shaqaalaha cabashadoodii si adag iyo si dabacsan iyo si kastaba u soo bandhigeen. Waxay ka tageen ma jiraan, waana laga shaafiyey wixii jiray, waxaana muddadaas dabagal ku soconayaa. Sidaasaynu insha Allah doonaynaa in arrintaas ku socoto, sidaasaynu ku wada soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.